ku organize gareenay organizer keen ayaa ah laakiin ma aha wax magac lagu helaayo iyo wax midna qofna uu wax ku helaayo en ayadu sheekadii saatay markaan arkay inuu message ka ayuu duubay ana message baa u duubay anahay walaalo no problem qof la qofka doontid hayno noqdo madaxa laakiin aan isku imaano meeting aan yeelano waxa la wixii aan go'aamino ayaan maxay ta sameeyneena marka aniga waxaan dareemay asad dumar in la ii riixayo oo la leeyahay midnimo qaran cirkay gartay oo meel fiican bay maraysaaye qofta dumar waa inaan isku horwareejinaa meel baan ku gaareynaaye waa reality waa sidaas waayo runtaan idin sheegaya waxna aan ma qarinayo siday maanta saddexdooduna ugu hayaan dumarka ee cabdisalaamki shalay ibraahinki ay caynayeen oo lahaayeen naagu rajisnada ka baxa ay manta usoo cishteen ayaad ka garan kartaan soomaaliye maanta saddex nin inay miida iisoo fadhiistaan oo aroon la halgamayo walaashoodaha oo qiimo iyo sharaf la hayay ay iisoo fadhiistaan oo weliba wax beena ku hadlaan xataa wax runo maaha wax beena ku hadlaan waxaan rabaa inaan kaleer garay waataa cabdisalaam message buu iisoo duubay markaan messagekaa u duubay wuxuu iigu soo xijiyey midnimo qaran waan iscasile inta aan isla soo shaqaynayna walaalay thank you intaa kaliya iigu soo jawaabay ilaa maalintaas ilaa hadda waxaa socda shir cabdisalaam iyo ibraahim iyo boodheri oo boodheri afraatakasa wii ataa garaynayo oo uu leeyahaynaya iscasil oo uu leeyahaynaya midnimo qaranaya nagu soo wareeji oo uu leeyahaynaya waxba noomaada qabanin war maxaan kuu qaban lahaa dadkeenni baan falantiir nagu shaqaynaynay maxaan kuu qaban lahaa ariga gacanta aan ku haayo aan ka hakranayay waxaan ka hakranayay ma jirin waxaan rabay inaan dhammaan ummadda soomaaliyeed wadaniyiin ay noqdaan oo dalkoodii ay badbaadiyaan wax aniga laygu siiyo male wax adiga aad ku qaadanaysana male waxa aniga xoogayga xalaasha oo aan shaqaysta ayaan midnimo qaran ku caawinayay oo ilaahay iiga sarreeyo oo ilaahay ay xaq ma mooge uu yahay xaq ma mooga ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yahay walaalayaal marka maanta ujeedada oo leefka loo soo wada fadhiisanayo oo saddexdii nin ay u cararaysaan idin sheegayaa number one waxay u cararayaan midnimo qaran magaceeda meel foog buu gaaray annaga dumar ma rabno waa inaan naagta ka qaadanaa midnimo qaran aniga aasaaseheedii baan ahay waxaanan ugu talagalnay falantiirli dalkeenni iyo dadkeenni inaan maxay tahay ugu halganno inaan qabyaaladda kula dagaalanno in aan ummadda soomaaliyeed ku baraarujino inaan wanaagga isku farno intaa keli ah qof aan daalar kaga rabnay ma jiro qof aan daalar kaga rabnay ma jiro iyadoo ay sheekadaa jirto oo cabdisalaam oo halka aan ku kala aamusnay laakiin kana ila soo xirinaayo ninkan boodheri ah oo maseejiyo aan maxay tahay intaan iskula hadlayno oo aakhirkii aan niri walaalo aan isku nimaano oo meeting aan isugu nimaano midkoodna juuq nooma soo dhihin meeting aan xataa la galnay boodheri waa noo gooyey oo boodheri ma imaanin meetingkii waxay ku talagaleen bay ahayd oo daad markay dhacday bilka dambeeto waxaan u dooranay madaxweyne ee ku xigeenkii wiil dhalinyaraha oo dadaal badan oo hawsha uu noo qabtay nin soomaaliya oo qabtay uuna jirin nagu jirinba ayaan u dooranay asagii ayaan maxay tahay shalayta aan meesha kusoo qoray bejka inaan ka dhigana gudoomiye ku-xigeenka because waa wiil yar oo firfircoon oo dhalinyaradii iyo dadku hogaaminaya ay ka muuqato dadaal badan oo dhinac walba leh wiilkii markaan dooranay waxaaba iigu jirtaba dagaalkaana iigu soo xigo oo message uu iisoo diray boodheri uu leeyahay go-aan baad keligaa iska qaatay soo maaha go-aan baad iska anagoo weliba boodheri inuu saddex wiik ka hor dadku yiri waan ka baxay midnimo qaran go-aan baan iska qaatay soo maaha go-aan baad iska qaatay soo maaha waa lasbaranayaa miidaha laisku ogaanaya boodheri dadka wuxuu ugu hanjabaa caan baan ahay laakiin waxaan ballan ka qaaday waxaan raba haddaan waay waxaan ka badin waay inaan yeelo anoo qof dumara oo walaashiisa oo garab taagan ayuu wuxuu iigu hanjamayaa caan baan ahay wallaahi waxaan raba haddaan waay waxaan ka badin waayaan yeelaa waxaan rabay haddaan waay waxaan ka badin waxaan la yaabanahay oo mid aan la yaabanahay ay tahay midnimo qaran adiga aniga wax laguma siiyo dadka u shaqeeyo habeen iyo maalin u taagan oo gabdhaha soomaaliyeed iyo wiilasha soomaaliyeed ee midnimo qaran ee idinku aad idinku gargaraynaysaan oo idinku aad diidaysaan oo aad maanta lahaa kanada aan la soo hadlay buu yidhi qof oo kanada jooga ma yaqaano hal qof xataa waxaan ka waayay war sheergareey walaalayaal war gabdhaha sheergareey war wiilasha sheergareeya war dadka soo dhaweeya war tusa inaa midnimo qarantiin war tusa midnimo qaran inay tahay tiim isla shaqeeya dadkao dhan waxay dhaheen annaga we are above than everybody so we can qofna ma tusi karno we are khatar baan nahay ma fahante anigana maanta anoo dumara wuxuu iigu hanjabayaa because raggu caydsan jiray wuxuu isi reerkan gabar iyo dumar ragba waad caydsanaysaa laakiin boodheriyow aniyo adiga waad iga xishoon anoo qof dumar ah aniyo adiga miidiyaha ayay nootaa haddaad abwaan ahayd iyo haddaad caan ahaydba hadda ayay dumar iyo rag kala noqonaysaa because asad dumar ayaad ii ceyrsatay asad dumar ayaad ii disrespecti garaysay asad dumar ayaad tan iyo shal usoo abaabulayseen marna qolaaladaa soo gelaysaan marna lifefka soo gelaysaan aniga ayaa ka xishooday miidiyaha inaan xataa u sheega dadka inaadna midnimo qaran ka mid ahayn idinkuna idinkoo isceyrsanaya ayaad saddexdiinaba soo gasheen oo qaarna dumaashiyaal yihiin qaarna walaalo yihiin qaarna ehel yihiin
عرا لوق عيا لوق سو قريا قبلها ومحيت ناقط حنتو من ما قرن هاي سطو وعبد الله يوسف أذكر ينتو الله ينحر نسني سومالي هذا سومالي من حوينه ذي ينتو عيا الله هذا هيا مين تعسو قبيلة دي قرن هين مين هين وحن كده قال لهم هين وحن ديدنا يا بيني يا مالين مين أنا هين وحن يو عيسان مرنا وحن ليه وادمر وادمر بالهاي سقبتو وادمر وادمر هاي سقبتو إيو عبد الله يوسف ويا الرويلة واي لبنا هاي سقبتو أما أقلاد الرويلة هنا هاي عبد الله يوسف نهو كرسي جعل هاي أما أقلاد وادمر أوليدته برنا لي الحكر صوتو برنا لي الحكر صوتو بودري أو أنا مسج كوسودري أو كيركال لكن انا اقف دمر ايسو سوكي بنيسيد او عد محيطة رقل قصو درتو او رقل ايلا سوك عدود ميديا ايسو فري ستان shame of you guys shame of you guys هداد انا هيدن ما هين شرفتادو انا دانيق ايسو ادو هداد شرف لهين ما هين انا اناد ميديا ايسو فري ستو هداد ودني اهيد او دان كلا قوني ادن ودنين وحي اهيد اناد ميديا ها انتادن عاكا فري ستو ودنين مدى ديشال هداد ودني اهيد او ودي جرتي اد كوادو wax kastana anigu message ka ku soo duubay balfiiriya message baan u qoray waxaan ku yiri aan isku nimaano weekendka wax walba ina dhex yaalana aan hagaajino inta waa la sugu waayay waa la soo halay media la isku siidayay media ayaa la igu soo qoray la dhahay naagta gudoomiyaha waa aminnimo qaran ayaan maxay tooy in uga baxay aminnimo qaran ayadoo aan dhahay aan isu imaano oo aan wada hadalno ilaa waa niman dan leh dan gooni ah ayay wateen nin kan aad noo keenteen oo aha walaalayaal maxay tahay in kaahin anigu waxaan u dhin ma noonaya madaxweynaha midnimo qaran waan yiri sababta aan u yiri midnimo qaran dhalinyarada qiimaha badan oo ku jirta kulligood ana u ah hadalkoodi aniga ayaa u hadlaya aniga ayaa u ah speakerkoodi aniga ayay maxay tahay kulligood waxii aan ku kacayna waa inaan u sheega waa inaan meel isla wada dhigna waa inaan doorana qofkuna marka ugu horeysa waa inuu midnimo qaran ka mid yahay saara qaran oo habeenay maan u soo joogjeeda midnimo qaran oo saddex bilood ama afar bilood ku jirtay iyo qof aan weli noo imaanin waxaa xaq u leh inuu madaxa noqdo midnimo qaran saara qaran because ayada ayaa saddex bilood u halgantay qof laakiin midnimo qaran aan ka soo mid noqon NGO baan ka dhigayaa midnimo qaran na soo baxo war soo baxo gabadh naagta ka soo qaada meesha NGO baan ka dhigayaa midnimo qaran NGO baan ka dhigayaa midnimo qaran in inta la igu xanaabo oo la igu bursado oo media la igu soo qoro haddaan yiri walaal afkaan ha naga soo mid noqdo midnimo qaran ha ka soo mid noqdo ha maxay tahay nala halgamo midnimo qaran dadka ku jira oo dhan ha isku yimaadaan markaan dhaho midnimo qaran dad jira waa la xanaaqaa waxaad dhahay maba naqaana dadka sida loo inkiraayo hadda wiilasha dhalinyarada ku jirtay ee saddex bilood iyo afar bilood nala joogtay sida loo inkiraayo ayaa qof walba oo midnimo qaran ku jiray loo inkiraa ilaa shan wiil ayaa uga baxay midnimo qaran dartood because gooni istutaaga ay sameynayaan afraata ka saac iyo maxay tahay qabiilada ay caynayaan iyo maxay tahay in amarkan ay nagu amartaaguleynayaan oo ay diidayaan inay xataa falowgareeyaan sharcigii midnimo qaran sharci bay leedahay kala dambeyn bay leedahay ixtiraam bay leedahay qofkii abwaanahaa oo qiimo lahaana wuxuu qaatay qaybtiisii qofkii kaleetana wuxuu qaatay qaybtiisii waxa aan annaga dhan isugu nimaadnay waa volunteer annaga dhan waxa aan samaynayno waa wax free fi sabilillah dalkeena aan ugu qabanayno qof wax nagu siiya malaha annaga ayaa xoogeena xalaasha ku bixina ilmaheennu ku dayacna u dadaalna inaan taray garayno sida iyaguba u dadaalnay inaan taray garayno anigu werigood ma xaqirayo horta taa ogaada maan ka filayni waxay ugu sameeyeen laakiin weligay ma xaqirayo beenta ay miidiyaha la soo taagan yihiin oo ay soo qorayaan ama ay lifeka u soo gelayaanna subxaana watacaala allah ayaa mid walba u jeeda wanaag waxaan ahayn maanta waxa midnimo qaran loogu qiyaaca oo loo xanaaqsan yahay oo la rabaa in loo qaato oo loo raadinaya oo magaci looga tegilayay because heer bay gaadhay heerkana waxay ku gaadhay because anoo woman ah ayaam leader u ah waxay heerkaas u gaadhay because waan dad adag baan isku noqonay dhexdooda wixii soo dhex galaba hadiiba waan qabanayni waxa wixii maxay xumaan yimaada hadiiba waan kala joojinayni waxa la wixii ay keenaan oo maxay tahay hadiiba waan hagaajinayni haddii aan aniga hortaagnaan lahayn aniga aan idinla hadlayay shan program baan kusoo jira shankiiba saddex bilood wiilal baa hogaaminaya saddex biloodna ma gaarinin ma fahanteen midnimo qaranna marka ugu horeysaba aas-aaskeeda anaa keenay laakiin anigu waxaan u keenay inaan helo keligay waxba ma qaban karin midnimo life baan ahaa waad garanaysaan dad badan oo midnimo life la socon jiraa jirta midnimo lifekii unbaan qaran ku daray laakiin macnaha aan u aas-aasay ma ahayn inaan aniga keligay midnimo qaran ahaado
معناها انو اساسي وحان رادينيه ودنيينتا صوماليات اي قيمها ليه مانتا من دي مقرن ميل مركي قادي انغو هوستو كودو ميسان كرنا انغو وحان قدها كسودو ميسان كرني انغو محيتي اسلح دي حادين كرني انغو قفول با ميشا ديرو وفولي كسو دي كري انا ميدي اسو عررتان او انو قبرة ترادان سوقان كسارينا او دمر واي انغو هودان كسارينا هودان كلبحينا ما هين ولا ليال ما هين ولا ليال اينا وين ان دمر هاي لكن اينا وين قفكي سوكين كنتي هادنا أين ناوين أي هوية دلك يا رجعل أين ناوين قبلها هوية دلك يا رجعلنا من مدبان واقعنا أنا بنا وحانا كمي ده هاي يغا وحانا أغا هاي إنا أنا هاي هوية دي أما ديضا أدو داليسي أو ورديسي هبين يمالين وحانا هاي هوية دي هبين يمالين عروتي حتى سمتايمس أدو يعدا يشقد دي هاوله دي إنا دلك يا رجع جيسو إذن كان حدا ودني نما سوكين كنتي أو ونيك أنا سوكني ماني ما هين إن أصدق حلين يدون كو آمد بمر لايف كيسو قلو أو دهو إيه قدوميها وديكتوريات وامحيتي ده وحور أنو قد عدكاتي أنو وحان دي دي NGO إلا قد من نمقران وحان دي دي إن محيهتي مسجد إيه ماري تيرادة بدن إلا إيه سو دري ومد سوماليا دي سو درين إيه ده هيا العقب الأرون يا أو وليبا إذن كان أهين أون مقعان إذن سو شاقي ويل من نمقران كبحي أو دادو عوعي أو ده العقب الربا أو وحالقو عاوين يا عبد السلام جنتلمان مدى أيان كسور جست because أنا وفي سبيل الله ما نكش قينا مقع مني ما قرنا مدونين وقفنا إنه لعكو أروريو أما قفنا وسوق كتغ وكشار جشتو أو ده العقب كرادينيا إلهي درتي اسمه نش قينا إلهي درتي سانو وسو استغني دل كي جو ناق بنك تعلنا هاي ما تعلن قبيلة ده وحن ربنا أنا وشرع جينا وحوي مني ما قرنا هان إن أنا قبيل بصوا هذا القادم ولا فعيس ولا فعيس ولا بالكي ولا بالكي وحن تعلنا هاي only ماشي دل كينا اللي بعتك هاي سطو هداي تاي بربرة هداي تاي بوساسو هداي تاي محيط حمر هداي تاي محيط إن كسبايو ماشي اللي بعتك كشرت كلية إن أنا مركع كهذا النوع عندها no way مرهم نضل كين إني وحجاران، لكن رير هبلو إن أنا مرتبين، تعرفوا وها يقول عين أو يقول ليهم وديكتاتوريات، مرنا واحد ليهم وديكتاتوريات يو عبد الله يوسف مرنا واحد ليهم ومحيط و و و و و و قف دمرة قف دمرة قف دمرة قف دمرة بودر يا وشلا مكان كل سوء هلا يجي قف دمرة أو أن كوسا دري من مقرن أو أن محيط وده هذا اللي إيه نسله الجميني إيه نقع ما يسني إيه قيمة يشرفتي ولا تلمني ودني من أقول هاليني إيه ولي بس عصير طاي أن sometimes إنت خواص كورا لا كورا يي بروني قرول خدي قف دمرة بنها قف كستو أو دمرة أو هو سوماليات قيمة بولي هاي قبر كستو أو سوماليات أو قيمة له ويكسر ريسا بقولن خمتا كوشي غيا واحد جرته مركا قف دمرة مرهم نيني نهو قامسو إيه كاهن بان نهو قامين كاهن محو مني مقرن وقصو من نقوم واي مركا قوريسا كاهن حتى وحو شاقي إنو إذن كل دونتين أو ترادين كالا مني مقرن مضحو نقو وحو أربا ميل لو مري ليهن قف وحو أربا جيد لو مري ليهن حدو ربا حتى إنو قدقو مني مقرن NGO مركا هرا محو قصو بير واي محو نوله القمي واي محو كدن بقوله واي أوكي وحان سمينا يا إن آن إن مركا أن نقول ما دام الدولة دو إحنا ترين وهذا الكلام تقول العلسين دولة دو إحنا ترتو دولة دو إحنا ما ترتو دولة دو إحنا ما ترتو دولة دو ما دولة دي إنه إحنا ترتين رمني ما وحين رمني أن نوحين رمنا شرف يوم حيث قيمه ين أمضى الصومالية دي دلني رصومالية نقول ضيدان أو أي أجدان ذلك إني أجيب ليهين أن نقول ما نربين نوح حريراتي محيط الدخلة أو نقصو قلايو والله واربينا سوتنا سن وهندا وارنتا وارن وفعلنا هذين سوتنا سن لكن واحد تنسوا كنا أنا ضمر عياح الشوذي أو فني قرال صدق إحنا أيام الله في سوق لما ضمر واحد حتى كح الشوذا من مقر إن الله كسو قرو ميديا إن عم بيج في كسو قرو إن أنا بودري عبد السلام لجوجين أنا والله إيش عبد السلام بودري إنه 6-3 weeks أجو كبحي أو تذكر وش كي أنا كنا دكتور بنو وش كي أو وش كي تذكر وان كبحي من مقر ساسة هاي واحد اسمها يي وعب dadka niyadaha ka jabinina suga waxbaad xalinaysaan waxaan u qoray message ah walaalow aan isku nimaano aan wixii hadii aan xata qalad sameeyay qalad baa sameeyay waad ku dadagtay wiilka ka dhigtay gudoomiye ku xigeenka waad ku dadagtay qofka horta waxaan ir aan isku nimaano because ika ayan team ka mid ahayn markii horeba idinka ayaa gooni isu tsaagay idinka ayaa diiday inaan naga suga mid noqotaan idinka ayaa lugna nugu la jiray lugna banaanka dhigteen idinka ayaa behind naga dhigteen as a team كتنا أنا إيمانيني. only وانا أنا مركز بس كنا كسوق شان لايف. هذا إما وحي حن وها وهجاجين أنا ميتنا سوون معنو. ميتين كأن سوا وحن نقد بيج كأن مرعي وكورني هاي. أول رهاي أنا جاي ولا الكي صاحب كي وين. ما شاء الله تبارك الله بدو أنا سكين أنا سكيم بري ودكتين.
een halkan kaan ugu jiray Cabdisalaam gentleman oo kaligiis yirwadani baan aha oo midnimo life ku soo bartay ayaa isugu keenay oo isku barateen sharaf bayna iyo tawaan ku faraxsana big time na respect baan u hayaa Cabdisalaam gentleman laakiin aniga ninka hadda oo sanka iga marmaraayo oo rag inuu ceyrsado u bartay oo aanu dubar ay ceyrsanay waa border laakiin border iyo anagu isu soo ka qaawinaa ka warne anagu isu soo qaawinaa ka warne hadda aanu qof dubar isoo soo qaawidsay anna way suka soo qaawin hadaa iga xishoon weyday anna way suka xishoon waxa la waxa harta sameey isoo caay waan kooga hay waad caytamine soo caaytan walaalo soo korbayjko isoo caay ila rag baad ay san jirto waxa tii rag marba reerkan in kaara ku dhacday waa la shaka maraya dushayga soo mar dushayga soo mar ilaan markaan ku fiirsaday oo aan ku eegay macnahaagu waa ka fog yahay sida lagu maleeynaayo macnahaagu waa ka fog yahay sida lagu maleeynaayo macna minnima qaran oo aan aasaasay loo dhahay nin aan wali xataa minnima qaran ku soo biirin ee ha laga saaro dhagaado meesha ha laga qaado loo dhahayo waa because I'm dumar because wax kale laga fikiraya oo ilaahay ogyahay oo aniga aan ogahay walaalayaal waxana dhexmaray wiilashan waa kaliya xataa aan ku talagalay inaan wada fadhiisano oo isla hadalno oo ay ku degdegeen oo fududaadeen oo miidiyaha ay galeen inaan isla hadalno oo hoosta u dhameysano waxay isdhaheen miidiyaha taga qoftan iyo minnimo qaran ba hawadaad ka saareysaan laakiin minnimo qaran waxaan nahay dad fiisibilillaah ku shaqeysta minnimo qaran hareen iyo maan on bay ahayd ayaga oo bijku ka soo galo oo minnimo qaran ka soo gelin minnimo qaran dad ba hareen iyo maan u taagan walaal Soomaaliyeed oo ayagu ignore gareeyeen oo ayagu dhaheen maba naqaano areey wuu adeeyay minnima qaran aniga kaliya maaha ayaga kaliya maaha waa ummad Soomaaliyeed oo qaarna live soo galaan qaarna gudaha nooga soo maxay tahay naga halgamaan oo idea-da noo keenaan oo maxay tahay warbixinta noo keenaan oo qaarkood CIA noo yihiin oo qaarkood dalkii joogaan oo qaarkood dibadda joogaan dalkii aan wuxuu qaban lahayn sheekadii NGO-ga waxa loo bedelay hadda oo dadka dhibaateysan oo dalkii joogaan rabna inaan wuxuu qabanno dadka dhibaateysan oo dalkii joogaan rabna inaan wuxuu qabanno taas hadda loo bedelay dadka dhibaateysan oo dalkii jooga goorba wax loo qaban jiray miside minnimo qaran sharciyeed ayaa wuxuu baahayba anagu fan reason iyo waxaas dhan kuma jirno only waxaan nahay ummad ugu imaatay wadaninimo iyo wacyi gelin hadii ay dhacdo emergency kadii dhacday oo maxay tahay soo boo kale qaybteena ayaan ka qaadanay oo degdeg ah oo emergency ah laakiin anagu maxay tahay intaan lacag aruurino masaajid ma siineyno intaan lacag aruurino uma direyno baalka oo intaan lacag aruurino anagu manihin NGO manihin qola uma lacag aruursan samaynayno daasnad waxaan isugu imaanay waxaan isugu imaanay oo kali ah inaan ummada Soomaaliyeed aan maxay heeytay wacyi gelino wadaninimada ka hadalno dalkeena u baraarujino aan try gareyno ummada Soomaaliyeed inay qabyaal ka weynaadaan oo isu soo dhawaadaan oo ay noqdaan dad walaalaha oo hal meel ka wada yimid laakiin markii wixii yar oo kor loo qaado koob biyo cadi kor loo qaado markii koobkii biyaha uu sii ficnaado sii bixsamo oo meel fiican maray hadii la dhaho lacag aan ka dhigeyna waa inaan lacag ka dhignaa degdeg aan maxay tahay lacag baan ka dhigeyna marka in miidiyahana dadka qaar baaba waxay aaminsan yihiin inay ummadana ka sareeyaan oo miidiyaha iyagu iska leeyihiin oo qofkay damcaana ay cunayo buler yaa kamid ah wuxuu aaminsan yahay miidiyahaas waa gabar ma yaqaan oo waa wiil ma yaqaan oo shaqalisa ma yaqaan hadiiba horta reerka aan ka soo jeedo aad ka soo jeedidna ay baa ku cunay haddan kuu sheegaya border agtiisa ay baa ka cunay qabyaalista hadduu jiro waa yarkaas wax kale maaha wallahi inaana waxba qarinaynin qabi anoo dumar miyaan xishooda marka anoo dumar la iga xishoon waayay oo laydhahay waa dumar laydhahayo oo aniga wanaag iyo qiimo aan habeen iyo maal u la taagna habeen iyo maal qiimo iyo wanaag aan u la taagna iyo sharaf ayagoo xumeynaya xataa sharaf aan u la taagna en minnima qaran walaalayaal hal baxay iyo mid baxay iyo laba baxday iyo toban baxday midna uma joojinayso minnima qaran waa always on minnima qaran ragaanu dadkii kamid ahaa ayay kamid ahaayeen minnima qaran way kamid ahaayeen wayba ku sii caanbaxeen wayba ku maasha Allah meel fiican bay ku gaareen minnima qaran dadkeeduna waxay u taagan yihiin dalkoodii iyo dadkoodii habeen iyo maalna way u taagnaaniya shilna kuma qaataan qofna lacag kuma weydiistaan waxay u halgamaan only inay dalkoodii iyo dadkoodii ay wanaag gaarsiiyaan
إن من مقرن هداي حتى هذا كوح صور نحمران وحافي عدد كوير الجود هذا كله ما يستان وهدي أي كوره شين ويان أي بناك على مران لكن صدق إحنا لو يسكون حكتوا إيش عيسى نيسا أو ناق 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 له ناقتو ناقتو واتن ده خورنا سكين تيسون كين دوت صوبالي وده حيو جامين يا واناق هم تاين شيء آخر كانوا جامين دونا because سيدا دمر كين وعين سين أو عير سين سين أو دمر أو ناق أو ناق أو ناق أو لقمة لقمة جود بكرة ويا رقت هاي لقمة جود بكرة واناق أدل هيدين أي أدل كين روك الجلاي طول كين واحد روك الجلية ودن كين روك الجلية ودل كين روك الجلية سيدا نالها واناق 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 أو أنا جيو وناق وفلين أو شرف فلين أو وحفي عكطلين هبيني ما لعس الدمر نلو كل عير سناي because الدمر because هو الدمر energy يا time كيو أرض كيو محيتي إن قرال كيو دين عول بكددال كأنجليا من مقر المتكين مجلين بيت كنا صوغ شان كقيل دار قبل قرال رتك أيضا دا صوغ أنا ولكن more than anybody أو إلى هاي أوجي هاي أنجلي سبحانه وتعالى بيوك يا ضدك خنطة من مقر إي أو يوك أي أوك كايرا ما انت ميدي حصو دي ستا كل دي سدح دي نيبا ناق ليسان او ناق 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 كويسان نو ناق ناق واتن شيء ناق واتن محيت كل شيء ناق واتن محيت او دحي ناق واتن هين يم المهلا قدام لعقت نسيني حتى حتى هدا حتى دولود عرسان حتى هدا دولود عرسان لكن انا برنامج دون او ميل في عن مرا انت اسو عررتان هدان دنتي نيبان كويني ان جي او وين لا دغاي ديداي ان انا اريمه يرو ان كودمي سلهم بديدي ناقطة وين كل إحنا ماشة إكزاكت الواحد اللي يعيسني وطا ناقطة وين كل إحنا ماشة وحكوا لنا يا عبد السلام نمن بأن جسوا عاي من غن هلقف من نمر جوا أو عاي أو حكش يا من نمجرو من نمقرن ويلش واحد هين أن نجا ما جعنا من نمقرن إلهي هرتز بن في سبيل الله أيام ذلك إنه وجدني قف بلا أذن شلوا جم بهنين قف كستون نجمد أهو أجو أما محيط قف كستون وحيرنا أجو أن نجح الدولار إن أنا قفنا كقادنين لين كوما سو قلنا العجن كوما ودسين وحنا كشقينا في سبيل الله في سبيل الله أيام كشقينا دت كوحة وعي أو لوق والبقو قري أو مال والبقو قري أو محيط إلا كنا ده ما سجدي سل إيه صدر أيو أيام أس الله بدو دار معها أشول اللي واي إبراهيم and he know that he know that كل سكوس وعلى وصفر سنة أسوأ ولي وراها من ما قرن بعنا عبد السلام بوح الرادنية ويا بها النوع عاسة أيان ديدي درتير أيا اللي إيسو صار صار يا ميديا بيجي ناق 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 لإليه وحكتو أو ناق يشربها أو نصوح نحمري وحلو بلي ناق واسكو ريجنا ناق تاوين اسكو ريجنا انتي شرف يو ناق يقيمو يو لالتنمو عن اتراي قرين كنان إلهي ويوغ يو اتراي قرين وحانا لغو بدلي ألوبي وناق شلي طوم مركان سلا أكتاجنين أدم خو سلام يا بوس كاسكريجا أد مركان محيط شلي سلاب لون أما بيجين كي أنا سكوني ميت هبين ما لسلا هبين أو ميت كست طبعا قاعد عايز يسني ناق ما هين ميا ناق ما هين ميا ما أنت دل كاني أو نوبا هن دل كاني أو كتر سيتويشن دل كاني أو عدا وصو محيط هنجروي دل كاني أو نع والبا إمارات سي شتبر أو نعكس سو عايز سنيان إني ما أنت أنا شقي قد the word he said bukan sa asaga ya bukan socode ismooga laakiin bukan socwa waan ka socayo wiil yar oo aan ganay minna qaran ay ku jireen ma yaqaan hal qof oo minna qaran ka sahar qaran xataa ma yaqaanan qof ay garanayaan malaha booska oo askariga dhar oo minna qaran ya allah ay qasabay ku barteen tan luqo u gala ayri abd salaam wiliba ma ahay border aan iri wariya welcome sorry oo baro dadka dhan way ka iskala weeyihiin waa niman isla waaweyn oo fiil garay anaga ayaa maxanahay anaga ayaa qof anaga nabina minnama qaran maba ku jiro kor qof anaga na soo fiirsheena minnama qaran uu ka baxay oo qof anaga maxay tahay aan rimina maba soo gali karo ana ay leeyihiin dadka ayaga laftirkooda ayuu ahaa wixii caynayay oo u soo fadhiistay media oo waliba islaam buu ninkii u soo fadhiistay ibraahin oo dhahayay war ibraahin oo dumarkii buu kala baxay rajasiimada haddana
وحيني بلون بغر وايشينا واسعنا لكن ناقطة من مقرا ورصوماليا يا خلدن ناقطة من مقرا عسو ومن ايا انا قلقي برساني وحالي والعيف والناق اياد ايا ندوشك كورينا سيان من مقرا مقعيدا وقاعدنا من مقرا اساس كيدي يميش القو اساسي امد با جوكتي وانا مقلي دونتان وانا اوغان دونتان لكن امد داس وحي اوتشوغين انا رابين ايو وداني كستو صوماليا بودر انا دونتي انا ايا دونتي عقلي قوتكي بشي مي او كويرو ولا لو لاسير ولا لو كالا انا سلها القنية وحان نهي مني مقران تيمس وطان نهي انا كان انا سلها القنية بيكوز فر كاليا فور ما دقلو انا قبا مني ما لايف بانها كالي قاي داد بضن بايقو حرا لكن كالي قاي وحما مهاجا جين كرايو انا وحي سلها جينو وحي حما دا انا قبا مدي داني بلي ادم بانها وان قلدامي كرنا انا قبا ميلي برفكتي بانها وان قلدامي كرا ايا قماها برفكتي وان قلدامي كرا لكن صماها بينا ان غدا كوسودم سو ما حكينا ان دي لا عيرسدو ما حكينا دي انا غبر اني صدخ يسو غلان او عيسنيان ما حكينا ميديا ان صور كده صور سو ساران او ايدان او ناقتي من ما قران درتي دان او بخناي ايغو هلي كرا ان ان وخل بغدا كوسودم سنه هداغاغ ويدنا البابكا كل كان بخي كرنو ام سوقف ايا من ما قران دال يرو ايا ايغا درتود او بخداي او تنمن كان ددك عين اي ما ربنو حدنا ان لايف انت سو غلان اني وخي شيغينين وأنا حتى يجي حراقة يرني من كان وإحنا كامن مغليان شرعي جنوك ما قاريس حضنا محيطي أنا عايني أنا أفلق عادين إسكتري إم سنين أيام مني ما قرن ويل أيام كبر حد من كان درت وقبر حد أو حضنا برنامج مرتي أو تري ما دام عادي جنا محيطي قفز مرة أضو أه هذا نمان كان حوش أنت أشي ده أنا وحبة ذاك قمنين أنت أنا هذا البنودي ولا لا لا وإحنا يقول دري أو محيطي ما أنا هرجيس نجح حتى ما هرجيس يسمى نجح تاني والله إساق أنا وأنا هيرنو واتاي أنا ما جع قبيلة اللي أرجع قبيل كأنس كدينو هبلو أنس كدينو وكنا ولا لو بالبطلان عك تودك قدرت كعيرسين سجوج أو سيدي كرتا ها هو بكان صعد أيضنا قفكي وحو كلها يعني أنا جا قفكي تايدة ديدة أنا تيسا ما يارو وحتى كمان سنتس معها حتى مسكحدو معها وحان هدا خدين أنا كتغنى أما أنا سكون ما أنا أما بلد حسكون معها و do my way or you fire وما دو ما وي واي مركا ان ولا ليال وحان ادن لاي امدا سوماليادي انغا من مقرن هدان هاي دلكينا او تاغن هاي وحان كو شقينا في سبيل الله وحان او استاغنا امدا ان مغدبينا كسارنا وحان نعمنا هي قبيالدا وحان ديدينا كلا قوقبكا وحان كليو را امدا سوماليد ان ان قلبي غدل يرادا دشنو ايغنا هورا او سيديغان وحا كليو ان ربنا واتا هل دالر كما ربنا هل شلين كما ربنا هل قف ما ربنا انو انغا وحنا ترو كما ربنا ذا اونلي ثينغ ان ربنا وحي تاي امدا سوماليد اني فهمان الدنيا دون إسلام نوشهاي قال إسلام إن إسلام نورهين عدال يمدو إن إسلام نورهين تدك للدين إن إسلام نورهين أمدو إن أيها قوميات كريئة أيها كريئة قوميات كريئة إن أحال ضد نقوم كران إن أحال ضد نقوم كران تاكلي أيانا نو السغوني من تاكلي أيانا أتاقنهاي هبين والبنا من مقران وان إفردين وداوتان أيها دو دد كوالا دواني أي كجران وليبا قار أيانا نغمقان أو حد أي هيستا أرنير أو دين على تكنولوجي او سوغلي دور او من مقران اس اسكي من مقران اها اس اسكي من مقران اها مركا ان شاء الله ويغا دمي ربابا وملينيا سمها وحبو يسو قريا تليفنكني ولا ليال وحاد اوغاتان نمانكاني وحالا وحي اي وسخ اي مارين كران باي مارين ايان اي تاولا سعودا وحي اي مارين ايان بكوس اسا دمر وحي اي مارين ايان دمر باتا انغا ناك دمر نغم ديدي كرتو وحان ربنو ناك دمر انا دمر انغا نغم ديدي كرتو انغا نغم ديدي كرتو وحان ربنو aniga waxa la igu ceyrsanayaa oo gooni uu igu sii bursanayaa boodari dumar hadana dumar dad uu ku kacsan yahay kaptimid runtaa idii sheegaya anoo dumar ah oo dad uu ku kacsan yahay kaptimid si kastaan u bariyo gudahan ku soo bariyo wuxuu gaaray inuu banaanka u soo carro oo miidi ah yimaado anoo rabo wax walba inaan xaliyo soo aniga ii aflagaadeeyo oo aniga ii maxay tahay damage gareeyo oo aniga ii ceebaysto oo waxaanan ahayn iga sameeyo ilaahayna kama baqaa qof markuu ilaahay ka baqaayo wuxuu xishooda qofka haduu alla ka baqaayo wuxuu xishooda qofku haduu waar jecel yahay hooyo jecel yahay wuxuu shooda qofku haduu walaash jecel yahay wuxuu shooda somehow I don't know waxa khaldan laakin wuu iga damaya walaalyaal dhamaantii waxaan idin kaga tagayaa am real upset real upset wari baan ugu cabsalan gentleman upset umay runtaa idin sheegaya labada nin oo darqada iga soo aflagaadeenaya oo mid walba meel intuu istaaga dhahayo waa kursi barta kursi bay jecelshahay waa abdullah yusuf idahaayo iyo maxay tahay iyo ninka xukun meel walba ku hayo waa raweel yar abdullah yusuf oo dad kale intuu luqeyda u galanaa gabdhaha dumarka masaakiinta oo single mother-ada lacagta weydiisanayo labada nin ayaa ku kacsanahay boodari dad lacag ma weydiisan hadda ma weydiin sheegaya boodari waa halgamaa
boodari waa nin jecel soomaaliya boodari waa nin aan dadka ku soo qajaamin laakiin boodari aniga walaashisa waa igu xadgudbay maanta suxun buu igu xadgudbay boodarkii ayuu dhaafay gabar soomaaliyeed baan ahay walaashisa ahay hooyo soomaaliyeed oo soomaaliya habeen iyo maalin u taagan baan ahay oo ilmaheeda iyo shaqadeeda iyo nolosheeda iyo nafteeda u dayacday maan ahay dadka i yaqaan oo run i yaqaana ayaana ogtaa oo ilaahay og yahay inuu maanta intuu midiya soo galo qof dumar ah idhaho aroo ah qofkii dumarka ahayd oo asaga shala keenay maanta heerka aan joognana isla wada gaarnay inta uu shaqo qabo midnima shaqo aan midnimaqaran shaqo ugtayna jakeeta muu qaban wiilasha midnimaqaran ku jira inta halgan iyo hawl ay galeen wiilka yarka oo ay ka xanaaqsan yihiin oo ay leeyihiin maxaa loogu magacaabay madax guddoomiye ku-xigeenka mawlid inta uu shaqo qabtay wuxuu nala joogaa 6 bilood iyo 7 bilood laakiin inta uu qabtay nin qabtay naguma jiro program managerkeena cabdiwahaab shiil inta uu qabtay nin qabtay naguma jiro walaalkee maxay tahay askariga maxay tahay boos waad aragteen 4 biloodka uu nala jooga habeen iyo maalin waa oon midnimo qaran oon ka yahay wuxuuna intaa gudbinayaa marna ciidanka barnaamijkiisa marna wadaninimada barnaamijkeeda farkoona ayuu kasoo galo soomaaliya xataa dumarka ayuu ka hadlaa oo dhahaa dumarow ragga dumarow ragga dumarka daaya oo maxay tahay dumarka inoo dhaqa oo caruurta inoo dhaqa uu dhahaa dhinaca una ka hadlin ma laha marka inta qof halgamaysa intii la inkiro haddii la dhaho aniga keliya lahaa midnimo qaran ka waran oo la inkiro inta hooyo fadhida inta hooyo dalkii fadhida iyo inta hooyo gudaha fadhida iyo inta hooyo banaanka naga soo wacaysa iyo inta gabar banaanka naga halgamaysa iyo inta wiil la dhahayo lifeka waan ka baqaa laakiin idin la halgamayaa inta wiil noo taagan haddaan caawa dhaho midnimo qaran waxaan samaynayaa hoolasheena anaa kireeya lacagteeda anaa kula baxa hoolasha markaan kireynayo wiil waxaa jiro midnimo qaran ka mid ah oo every time aan u baahdo hool markaan kireynayo ama barnaamij aan qabanayo ii taagan oo lacagta bigaateeya walaalkeen cabdirashiid hadduu imaqlaa wuu maqlaa midnimo qaranuu ka mid yahay dadka waxaa leeyahay aniga camal aniga le midnimo qaran ah see ku dhacday adiga keliga midnimo qaran ku noqotay ummadda in alla inta gudaha nagala shaqaynaysa waa midnimo qaran in alla inta wanaagga jecel waa midnimo qaran in alla inta activeka ay habeen iyo maalin dagaalamaysa waa midnimo qaran hal qofna lefti maxay ta loogama tagaayo qof kasta waa qiimeynayna waana daba soconayna waana ogaanayna because kulligeen ayaa midnimo qaran wada ah inta wanaagga jecel oo dhan waa midnimo qaran qofka noo halgamaya marka inaan inkirno oo dhahno muxuu ahaa kaas wiil aana garanayno midnimo qaranka because ma garanaysidoo midnimo qaran adiga laftikaaw kamaad mid ahayn banaankaad ka joogtay magacana waa rabtay banaankana waa ka joogtay magacana waa rabtay banaankana waa ka joogtay magacana waa rabtay banaanka waa ka joogtay sababtaas ayaadan u aqoon ree midnimo qaran sababtaas ayaada u aqoon tiam dhan inaan midnimo qaran ka samaynay kanada oo aan leenahay sababtaas ayaada u aqoon yurubta inay tii noo joogaan oo aadan aqoonin sababtaas ayaa keentay inaadan midnimo qaran la halgamin laakiin aad banaanka ka dhegdhegdheglayso leh taana maaha anigu habeen imaan waan qayliyaa saara qaran habeen imaan waa qaylisaa dhammaanteenna waan qayliyaa haddana gudahana hawsha dadka waa la wadnaa walaka soo wacaan interview ka qaadnaa kan maxay ta nala hadlayaan maxay ta ogaanaa wuxuu doonayo kan maxay ta xumaanta rabaan baarna waxa dhan ayaan ogaanaa dad badan baa jira oo midnimo qaran ilaa maalintaan aasaasay ilaa hadda barnaamijyada noo keenaya oo noo soo gudbinaya oo na garab siinaya dad badan oo waxaa jiraan xataa ka mid ah maxay tahay wadaniyiinta banaanka oo haddana inta informationka iyo talada fiican iyo wanaaga noo soo gudbiyaan maanan rabin maanta inaan hadlo laakiin maanta aan idiin sheegayaa dumar baan noqday aan run idiin sheegay maanta waxaan tusayaa inaan dumar noqday waayo saddex nin markay marayso sheekada ayaan life soo galay maan rabin inaan ka hadlo maan rabin inaan waxba dhaho waxaan rabay inaan ilaahay ku daayo subxaana watacaala laakiin walaalayaal dee dumarka waad ka garanaysaan qofka dumarka ah maxaa dumar loo yiri waa runoo halkaasaan dumar ka nahay halkaas ayaan dumar ka nahay waan adkaysan waay waan xanaaqay waxaan u xanaaqay nimanka saddexda oo darandooriga lifeka usoo galaayo oo aniga iga hadlaya anoo qof dumar ah oo ayagoo og inaan ahay hooyo halgama ah ayagoo og inaan ahay qof u soo dhimatay midnimo qaran oo dha rafaad usoo martay inaan ahay ayagoo og ayagoo og inaan ahay qofka habeen iyo maalin kulligood isku celcelinaysay oo wanaagga taraagaraynaysay xataa waxaan maqlayaa ibraahinkii shalay ayagu ay tuureen oo lifeka usoo galeen ee waxay dhahayaan xataa jamiila meesha ka saartay oo gabadhan diktatooriyada xataa ibraahim waaga ayadaa dirtay ayaga le dheheen waa baabaasan yahay qamruu cabaa balaayu cabaa waa hoogay waa ba-ay maxay tahay gabdhihiibuu luqyada u galay haddana ayagiibaa maxay ta dheheen ma rabna midnimo qaran dartiis cabdisalaana afkiisa naga yira hadduu ku jira ibraahin waan ka baxayaa midnimo qaran hadda waxay leeyihiin midnimo jeeyaqtay meesha oo ka saartay aniga markaan qaladaad badan ku qabtay oo aan arkay oo ku cadaaday waan midnimo qaran waan ka saaray laakiin ayaga ayaa keeneen oo soo bandhigeen realityga waa taa wixii la ii keenana waani fagaastigeed garaya wixii markaan ogaada runteedana go-aan baan ka gaaraa waxa
aan sameeyneyno waa volunteer magacyada aan soo magacaawnay waa volunteer waxaan anaga aan sameeyneyno anaga la isku organize gareeyne maaha waxaan sharaf ku heleyno gudoomiyaha ayaga leen ka maqla inay gudoomiyay dhahan ayaga leen ka maqla nin aan igu ma bay gareeyo I work hard for my job waxaan ilmahayga anaa kursado oo maxay tahay habeen iyo maalin baan u soo jeedaa dalkaygan habeen iyo maalin ayaan u taaganahay feasibility-naan ugu taaganahay financial-naan ugu taaganahay marka anoo saa u dadaalaya intay life soo fariisaan hawadan ka saareyna waraan ugu boodari dameehi nimankan ceyrsanaysay waan kuu sheegaya haddaba aniga nimankan ceyrsanaysay mee aniga qofka aan maanta haystana waa adiga qofka wiilashaan kaleeto dhamba yeelkood qofka aniga maanta aan haysto oo runtii igu xanuunka badnaaday waa adiga because cabdisan tuu baxay oo iscasilay ayuga tegay laakiin qofka sheekanaan soo dhaliyey oo aniga ay bursanayo oo jecel inuu dadka bursado waa adiga laakiin soga life gambar laba naagoodaan noqonayna gambaraan qaadana anigana gambarkana xarigaan soo xiraa dharkaagana waa soo sursuray ka warane runtaa kuu sheegaa gambaraan qaadana xarigaan soo xiraa dharkaaga soo suray ana waa soo suraa waxa la isku haraay male soo naamihi naag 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 soo maaha naag waa tamaayga habsiis waxaan idinka tegayaa dhammaantiin walaalayaal assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu subxaanahu wa tacaala hadaa wax khaldan hay cafiyo waan xanaaqay aadaan u xanaaqay oo tursaya dadka oo leh haa qaladkaasay geysata oo taraa garaynaya intay been sheegaan ummadda soomaaliya been intay u sheegaan in ummaddu ku dhegaysato oo aniga iyo arkaan qof khaldan markaa beentii ka daba tag baan isiri laakiin dumar baan noqday de waan xanaaqay wax badan baan isku dhex walaaqay marka waxaan idinkaga tegaya walaalayaal khayr iyo barwaaqo waan dhammaantiin ummadda soomaaliyeed ee waxaan jecelnahay dalkaygii waxaan jecelnahay midnimo qaran haddaan nahay dalkeennii waxaan u halgamaynaa dalkeennii waxaan nahay volunteerly waxaan nahay iska wax u qabso waxaan u taaganaysan iyo sanadkaas iyo samtigaas dalkeenna iyo dadkeenna iyo dowladeenna qof wax nagu siiyana male qof magacaan uga rabnana ma jiro qof aan rabnayn maxayta oo waa maxayta madaxweyneyaalna dhahana ma jiro waxaan rabnaa oo keliya dalkeen inuu hagaago oo ummadda soomaaliyeed qabyaalada ka weynaadaan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu insha allah waan is arki doonaa waana sugaynaa khayr insha allah